dalkayo waxaanu nahay dadkayo wadanta shaqaalihii dalkayo waxaanu nahay dadkayo wadanta. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعانا ونكسين دقيستياشا قيمها يقدرين تمضان meel kastoo nagala socotaan dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo kamid ah barnaamijkeeni tacab wadahadahan oo kale uga barateen radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo maamulo mar walba qofka shaqaalaha aad door bido kor u qaadaba waa mar walba wax ku hagaagayaan baabi qofka shaqaalaha hadaan isa qofka shaqaalaha isagana niyad waxay u hagaagaysaa marka la qiimeeyo lagu raado intaas aad nagalisay waxaana waad mutaysatay abaalmarintaadu waa taa isagina halka motivation dhiirigelin ka siiso isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu is siiyo organizationkii. dhageystayaal barnaamijkan oo kaga hadalna arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa toddobaadkan waxaa marti uga barnaamijka Khalid Ibrahim Umar oo aan ka waraystay mowduuca qiimeynta waxqabadka shaqaalaha iyo arrimo kale oo la halmaala. bismillahi الرحمن الرحيم walaal waan ku salaamayaa Yoonis Faarax Yoonis intaynaan walaal barnaamijka intaynaan gelin qiimeynta shaqaalaha bal waxaan marka hore isku dayreen bulshadeena dhageysanaysa reer Soomaaliland inaynu fahansiino horta waa maxay shaqadiisa shaqaaluhu ama waa maxay maamulka shaqadiisa shaqaalaha oo markaan ku sheegnaa afka qalaadna la oranayo human resource management haddaynu in yar information yar ka bixino ama macluumaad yar ka bixino maamulka shaqadiisa shaqaaluhu waxa weeyaan sidii loo hagilaa loo tilmaamilaa la isugu xidhilaa loona controlilaa oo loo maamulilaa loona xukumilaa dhammaan hawlaha kala duwan ay ka qabtaan shaqaaluhu institutionka ama organizationka shaqeynaya dhexdiisa shaqadiisa maamulka shaqadiisa shaqaaluhu waxa la ogaaday shaqaaluhu inay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee u ah hantida uu ku shaqeeyo organization amba company ku shaqeeyo kaasoo ku horumarin karo wax soo saarkiisa mar walba waxay ku xiran tahay sidoo uu maamulo shaqaalaha inay ku xiran tahay sidoo uu sameyn karo wax soo saar ama wax loo yaqaan profit oo waxaan wada fahansanahay inuu organization kasta u socdo inuu meel gaaro qorshu leeyahay ujeedu leeyahay iyo hadaf buu leeyahay gaaro hadafkaasna waa kan lagu gaariyo saddex baa jira khayraad oo la doono in si fiican loo maamulo kaasoo kala ah khayraadka dadka iyo khayraadka lacagta iyo khayraadka teknolojiyada ka ugu muhiimsan marka saddexda qaybood waxa weeyaan khayraadka shaqaalaha oo ah human resource haddaba haddii aan u galo evaluationka waxa weeyaan sin hore ku soo sheegnay maadaama loo baahan yahay in la hago lana maamulo waxqabadyada kala duwan ee qabanayaan shaqaalaha ka shaqeynaya organizationku waxa muhiim ah horta waxa la sameeyo waxa evaluation kala ama qiimeynta waxa la yiraahdo waxa la sameeyaa dhamaadka sanadlaha ayaa la sameeyaa waxaanu inta badan uu salka ku hayaa qof wal oo shaqaalaha oo ka shaqeeya institutionka ama organizationku wuxuu leeyahay role ama door buu leeyahay doorkaas oo ah kii loo qaatay inuu buuxiyo sidaa daraadeed waxa weeyaan qof meeshiis ka jooga maadaama uu jiro qof kastaaba uu activity work plan iyo uu leeyahay sanad shaqadeed waxa ku taala waliba aad waxa ugu taala qofka human resource manager-ka mas'uulka shaqada shaqaalaha waxa uu taala qofkii shaqaalaha maadaama sanadkaas oo dhan wax soo qabanayay waa inaan noqon xoogiisii amba maskaxdii uu gelinayo organization-ku mid ku base gareysan kaliya tan mushahar buu qaataan noqon ee loo qiimeeyo muxuu qabtay qofkan shaqaalaha waxa lagu qiimeeyaa halka laga duulaya marka waxa weeyaan inuu indicator-ka amba cabirkan uu qaadan karno qofkani muxuu qabtay marka hore wuxuu qabtay waa inuu ku xidhnaadaa maxaa u qorshaysnaa shaqeeyay marka taas hadhow talo waxay noo saamaxaysaa in ahna tusaale ahaan Yoonis Faarax oo kale wuxuu nooga shaqeeyo organization-ka waxaan u qaybsan yahay qaybta procurement-ka wax soo iibinta marka adiga ku qiimeynayo waa inaan ka hayaa work plan baad leedahay job description waad leedahay job description dib bulshadu u yara macayna waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay hawl shaqeed marka hawl shaqeedkaaga si wadan hadhow talo ku qiimeeyay ma la gaaray si la doonayay ma loo gaaray wax ma laga qabtay intee la kor u qaaday taas marka waxay keenaysaa hadhow talo in ku kala qiimeyno inuu Yoonis uu gaaray halkii loo baahnaa iyo inaanu gaarin haddaba evaluation-ka markaynu sameynayno qofku waxay markeegina waxa loo yaqaan performance-kiisa qofkan performance intee leeg buu geliyay shaqadiisa amba uu qabtay marka performance-ka laftirkiisa waxa jira kriteerooyin amba shuruudo looga baahan yahay in qofkan performance-kiisa lagu ogaado
kow marka performance ama wax qabadka qofka aynu ku qiimeynayno wayna hore soo sheegno wayna qofkan wayna ku base gareysnaa shaqadiisii iyo maxaa qorshaysnaa halka marka waxa ka dhalanaya in inagu markaynu qiimeynayno mar isagii baynu eegaynaa waynaga nari isagu dawaynu shaqadii work plan-kii u taallay waynu ku base gareynaa in la gaadhay inaanu gaadhin wixii ka dhinay wanaan ka soo saarnaa marka saddex meel uunba aad ugu yara muhiimsan qofkan in performance-kiisa ku cabirno kaasoo ah kow orto performance-kan qofka lagu cabiraya amba organization-ku uu doonayo inuu ku qiimeeyo qofkani marka koobaad waa inuu hadaa strategic wax la yiraahdo strategic waxa la yiraahdaa waxaan uga jeednaa waa inuu hadaa mid ku fadhiya qorshe muddo dheer oo tusaale ahaan kale inaga company-geenu waynaan laab ka ku fadhiisin waynaan qiimeyntan ay shaqaalaha ku sameynayna mid ima kumba ma kama waynaan 5 sano soo socota wayna qorshe ka leenahay kaasoo ah midaan isbedelin laba markii qorshaha dheer aynu ka leenahay ee loo yaqaan strategic point-ka labaad waxa weeyaan waynaan u sameynaa wax la yiraahdo reliable oo waxa weeyaan reliability waynaan ilaalinaa isku halaynta qofkan shaqo markay sameeyno performance can be evaluation ka waa inuu noqdo wax reliable oo la isku halayn karo means wax isbedbedelan waa inuu noqon saddexood u dambeeyay waxa weeyaan waa inuu noqdo acceptable waxa lagu sheegaa mid la aqbali karo oo tusaale ka xam badan baa ka soo baxdo qofkii markaan uu qiimeynayno waa inaan ku qiimeyn reernimo waa inaan ku qiimeyn familynimo waa inaan ku qiimeyn saaxiibtinimo waa inaan ku qiimeynaa qof walba aqoontiisa iyo aqoonta shaqada uu geliyay saddexda marka shaqaale dhamaan walaal waxay iska wada arkayaan wax loo yaqaan wax acceptable oo la yiraahdo tusaalahan hebel oo kale maanta waxa la siiyay employee of the year baa la siiyay shaqaale sanadka la siiyay wallahi hebel uu qalmaaba la oranaya hadii kale waxa loo leeyahay danigaas kale lagu siiyay waa hagaag Khalid aad iyo aad u mahadsan tahay haddaba marka uu nimaadno qiimeynta wax qabadka shaqaalaha maxaa faa'iido ah ee ku jira in qofkan ama dadkan shaqaalaha la qiimeeyo horta waxa weeyaan qofkii shaqaalaha ahaa iyo company-gu labadaba ma kala maarmaan waxa weeyaan company-guna waa qayb uu taagan yahay shaqaalihiina dhan buu taagan yahay marka labadooda la isku keenaa horta waa ta keenta guusha organization-ka hadaba maxaa muhiimadu leeyahay qofka shaqaalaha la qiimeeyo kow weynana oo la shukna cala waajib oo qofka inaan ku oran shaqadaadi waad qabsatay mushaharna waad qaadatay barta ku joog kow hadaynu ku horeyno xaga company-gu marbu faa'iideeyay isagu oo waxa weeyaan company-gu waxa jira competitive baa jira oo dad waxa jira la tartamayaal baa jira suuqi waa la isku cidhiidhiya waa lagu tartamaya waxa lagu tartamayana waa resource kan khayraadkan waxa uu muhiimsan khayraadka bini'aadanka marka mar walo qofkan mar walo organization-ku oo kor u qaado employee motivation-ka uu ku sameeyo waa in isaga mar walo productivity ama wax soo saarkiisu kor u kacayo oo taas waxay keenaysaa hadhow toole inuu la tartamayaashiisa kale ka horumaro oo shaqaalaha noqdaan meel ay jeceliin dhanka kale hadii ka eegna shaqaalanimadan ay ka eegna amba xagga shaqaalaha inuu ka eegna maxay faa'iido u leedahay waxa weey qofka shaqaalaha horta kow waxay u leedahay marka lagu dhaahdo shaqadii aad qabatay weel dhan si fiican baad u qabatay xitaa waxa kelimadu dayb sadaqa kelmadda wanaagsan waa sadaqo qofka xitaa adigoo waxa jira dhaado badan oo dhiirigeliso kow waxa weey marka dhiirigelin ay qofka shaqaalaha u tahay marka dhiirigelinta baa dhowr nooc oo qofka amba lacag baad ku dhiirigelin amba abaalmarin baad ku dhiirigelin amba afka baad uga sheegi kartaa marka qofka shaqaalaha isagana waxa uu dhiirigelin labadaas oo la isla hela marka shaqaalihii iyo company-gii oo isla jaan qaada marka waxay keenaysaa in organization-ku qorshihii muddada dheer ay u lahaa uu si fiican u gaaro qofka shaqaale ah marka la qiimeeyo wax qabadkiisa hadaba qiimeynta shaqaalaha qofku muxuu mudan yahay waxay ku xiran tahay uniso institutionadu way kala duwan yihiin amba organizationadu markii qofkii ogaadaan wax qabadkiisa amba performance-kiisa analyze gareeyaan waxa weeyaan orto qofba amba institution walba si wax uu qiimeeyaa qaarba deewada aragto hadii uu baahan training sidoo baahan way siiyaan qaarba dadon ceremony xaflado u qabtaan halka shahaadooyin bi ku guddoonsiiyaan qaarba materials iyo laptop iyo ku guddoonsiiyaan qaarna de lacag baa siiyaan intaas waa dhowrka habe ay u kala sameyn karaan in qofkii shaqaalaha ay kor ugu qaadaan ay u sameeyaan waxa loo yaqaan appraisalki marka waxa weeyaan performance-ka iyo appraisal-ka waa kala duwanaanaya appraisal-ku waxa weeyaan at the end qofku wixii lagu guddoonsiinay ee qofkan loo oranayay waxaas aad heshay wixii la siinayay qofkii weynaan kala sheegnay hadaba faa'iidada taas yeelan kartaa qofkii waxa saddex mid baa ka soo baxaya appraisal-ka saddex nooc baa ka soo baxaya oo qofkii daweynaga soo ogaanay performance-kiisa saddex nooc ka soo baxaya waxa weeyaan kow halka waxa ka soo baxday qofka shaqaalaha marka halka la ogaado performance-kiisa appraisal-kaasi saddex uu dhalay qofkan in la yiraahdo promotion kor loo qaado oo tusaalahan qofka haduu markii hore position ku joogay inuu mutaystay position ka sareeya la siiyo taas waa mid meesha ka soo baxaysa qodobka labaadna waxa weeyaan inuu qofka ka soo baxo transfer waxa weeyaan yani shaqadii uu hayay ayaa laga bedelayaa waxa loo bedelayaa shaqo kale marka halka waxa ku jira uniso laba nooc baa faqraad la yiraahdo midna waxa la yiraahdaa vertical baa la yiraahdaa midna horizontal baa la yiraahdaa
verticalku waa tan ku sheegayo waa qofkii in kor loo qaado horizontal oo tusaale position ka sareeyay la gaarsiiyo kan horizontal kana waxa weeyaan in qofkii si parallel siman yaani lama dalacsiin booskii uu joogay boos la mid ah ayaa la geeyay taw dambeysana waxa weeyaan qofkii demotion lagu sameeyo oo qofkii hoos loo dhigo marka la ogaado performance-kiisi iyo wixii uu qabtay in qofkii hoos loo dhigi karo oo loo oran karo ma mutaysan in kor loo qaado ama la bedelo waa in qofkan meeshii meel ka hooseysa la geeyo hal meesha ka hooseysa wax afkan laga oranayo maahe oo wixii ka soo baxay wax qabadkiisa isaga iyo performance-kii la sameeyay badanaa dadkeena shaqaalay waxay door bidaan marka la qiimeynayo wax qabadkooda ee lagu qanaco in xagga mushaharka ama lacagta loo kordhiyo arintaas iyada maxay noqonaysaa horto waad baasatay walaaliyooniso horto shayga ugu weyn ee markan bayt alqasiisa ku jira waxa weeyaan qof kasta horto meeshii irsiq buu soo doonto soo shaqo tagay waxa weeyaan shaqadan sida adduunka aynu joognaba waxay aad ugu qurux badan tahay qofka shaqadan ka shaqeynayo inuu marka hore lahaado contract in qofka da contract baa la soo galay employee contract baa la soo galay contractgaas waa contractgii shaqadiisa ee wax walba ku cadahay marka hadaynu nagu Soomaaliland ahaan hadaynu ku dhaqmayno qofkan contractgiisa inuu wax walba ugu jirto hadhow tolo hadii uu baahdo informationkiisa dhan hadii uu sii hayo صح وين قفوا كل حساب تمن كرا سنة كم واحد contribute كريسي أم بس قد position كي مالك السرية أيها تكتي مركان position كي مالك السرية هتاي تكتور معناه ده حوية دوين العكس يدنا كوك كرنا مركان كاسوار فري sensitive وقاد نوجو قروح بدن تذكر هالشعرات managers كأم بكمبرين تذكر هيري قاد وكل رقمان وقفنا شغاليه عبيد ما هي هتو ماشي مالك السرية هتو تجابا إن العكس توك كرنا وخلاص صعدوا والعكس هو شيء مهم سن سوق القف كان وحن كل أي سنة مهمة قف الشغالي لفتركيزون experience كل حسابتهم والعكس دوام ماشي ده لكن قف كان كل حسابتهم أنت إن لك بعد experience كريسة organization كانت شوكتو وحلاقيها بقى organization كان بكمبري كانت شوكتو وياها كمبري مجعوين سمعنا وضعها كلها تالف تركيا ده أدو إيجي سمعة دي شرفتي يو experience كيلي سنة تالف كده ولا سبر بروده لكن مركان وحن كلها تهليلها تدخل مدح دي أنت بدن إني قرشة كلا هذان qofkan inuu sameeyo waxa loo yaqaan diploma career-kiisa in qofkan la dhiso oo qofkan aan meel lagu hayno waxyaabaha human resource ku diiday waxa kamid ah dad badan ka sameeyay institutionada kala duwan jooga siiba hawbataan dawladda waxa qof muddo dhan 20 sano lagu leeyahay meel buu jooga 20 sano wuxuu jooga hal position buu jooga marka waxa qurux badan qofkan inuu dalacaad uu sameeyo meeshuu jooga oo qofka wuxuu doonayaa sanad ka dambeeya mar walba aqoontiisa experience kordho in loo eego la sii dalacsiyo mar walba taas la dalacsiiyana qofkii experience-kiisa iyo salary-giisa kordhaaba way ku xidhnaanaysaa gabagabadii aynu soo gaadhnay barnaamijkeena tacab maxaad ku soo gabagabayn lahayd markaynu ognahay muhiimadda shaqaaluhu ugu fadhiyaan kambaniyada amba any organization kasta ay ugu fadhiyaan talahaan waxay ugu tahay shaqaaluhu waa laf-dhabarta shaqada shaqaalaha mar walba shaqaalaha priority la siiyo ama mudnaan la siina waa mar walba organization-ka waxay hogaagayso marka waxaan kula talin lahaa sartu halka quruntay in la eego oo qofka shaqaalaha hoos loo eego dadkeena madaxda aan qofkii shaqaalaha aan ku taadiin oo mar walba waxa ku soo baxaysa dadkeena inta badan walaal waxay u badan yihiin ama business ha ahaadaan ama waxa ahaadaan dad inta badan aan aqoonta ku base karayn waxa laga yaabaa lacag unba soo galisa meheradun buu furanaya qofka shaqaalaha oo ma yaqaanaba qof jiriba wuxuu yaqaanaa qof mushaar ka qaata mushaar ka qaatana waxba isku mid yihiin wala taal lama oranayo macnaheedu waxa weeyaan in la ilaaliyo maamulka shaqada iyo shaqaalaha oo qofka shaqaalaha kor loo eego inay institutionadu sameeyaan evaluation policies siyaasado wana siyaasad kala hata qiimeyntii shaqaalaha siyaasadaas oo sin hore soo sheegnay strategic ah oo muddo dheer ku shaqeynaya oo wax laab la ka caano noqon marka la sameeyo qodobada la isla helo ee xaqii shaqaalaha evaluation-kooda lagu raado war hebel waxa saad mudan tahay waxaana waad heshay saasana waxa ku goysay kartidaada iyo aqoontaada intaad gelisay organization-kiina laga helay isagana respect-iga qofka shaqaalaha uu siiyo ku dhaado aduguna saasatay labadii dhanba waxa la isleeyahay isla jaan qaadaan marka aad waxa ula talin la qaybaha sida gaarka loo leeyahay in shaqaalaha hoos u eegan shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo maamulo mar walba qofka shaqaalaha aad door bidood kor u qaadaba waa mar walba ay wax ku hagaagayaan baabiin qofka shaqaalaha hadaan isa qofka shaqaalaha isagana niyadu waxay u hagaagaysaa marka la qiimeeyo lagu raado intaas aad nagelisay waxaana waad mutaysatay abaalmarintaadu waa taa isagana halka motivation dhiirigelin ka siiso isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu isiiyo organization-kii ويسوون وهجر بحو والنفتي سطولجو ووحي مسكحية أركتها وطولجو تعصم مركها كانت job security وحلا لها وقف كنقضوا ميل سكوها لين كرين organization وحنو
kaasi wuxuu ahaa khaalid ibraahim cumar oo martiigu ahaa barnaamijkan tacab reediyo hargeysa codka jamhuuriyadda somalilan ayaad kala socoteen dhegeystayaal waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeennan tacab tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo waxaanu nahay diyaar waxaanu nahay dadaal waxaanu nahay diyaar waxaanu nahay dadaal degdeg wuxuu